marka muraaqabatullah waa shay muhiim jiddana ilaahu walla milcsado mar walba ka cabsato weynayso oodan eegin dambiga aad samaynayso yaraantiisa eegto axadkaad caasiday weynankiisa khulaasadu waa inta waxa aad samaynayso hadduba kula yaryo dambi yar kula yahay yarantaha qoransan waxaad qoransato milcsato maankii maskaxda ku qabataa الله سبحانه قادركيد عاسيني سوينا كيسي عقابتيس سيدنا ابن عمر أكشكي عبد الله بن دينار أكشكي بركة وحور مربان أصفر سرع عن مكو معتمين وحاجين بركة نحظة مرين ولي مكان نقارين بحل دمه بإنما انتان الدالان فراني وادقني قونا قكو الرئيون هوسي سكو فراني يعني أريكوها ينوس ودقي بول هوس بنوغو يميد تطكا مرتدي ميشو كدقي سفر كودم عينو اسكلا sheekeyey kadibna oo arigiisa ku laabto iyo reerkiisa Ibn Umar markuu ninkii ogaaday inuu ari meesha ku hayo wuxuu waxan ku waydiyay meesha maxaa ku haysa ari baa ii jooga nafiga ii buuran caawa iska meejistoono aniga qolyahay la soo xirta ambalaan ku ciid galo wuxuu adoon baana inii mamluuk adoon baanahay ariga waa amaano waan raaca waan sayidkayga iska leh xuri dib ma lehe intan nafiga gaddo oo lacagta iska qaadato sayid kaadi iyo ninkii xoolaha iska leh waxa ku tirahdaa dhurwaaba ay neefkayga qaato iga cunay ama yeyba la tagtay dhaqan dhaqan aad lagu yaqaan way caawadu xariye waag waxa arkay neef oo weyn dhaxyaala oo dibirsan wanka kugu qamay badnaaba lugta iska taagi dawaca iska meejisan dhurwaaba qayb iska leh hadii ari waa la yaqaan oo tamugti badan yahay marka waxa ku tirahdaa buuri ninka ariga iska laha neefka hebel ah ee tabtay waxaa la tagay dhurwa ama yeyba la tagtay adoonka xuri fa ayna allah hadan saa ugaaska sayidka ku dhaho oo saa igaga qanco ilahi aakhara maxaan ku oran buuri ilaa allah arko ila socde sayidana cun wuxuu ku celiyay fa ayna allah thumma baka xulayba adoonkan sidii ilahi subhana wa taala u muraaqabaynayo ee rabbi u milicsanayo fi kulli lahdatin wa thaniya fa ayna allah thumma baka wuu ilmeeyay ilaahay sunninkan u weynayn hayo wuu ku tijaabinayay wuu fiirinayay su'aal uu weynayay buu la yaabay markuu ay ka dib waagida markuu xaj soo dhameystay buu noqday lacag buu soo diyaarsaday adoonkii buu sayidina Umar iibsaday qudhigiis kadibna uu xoreey faa'taqahu lillahi azza wa jal law ruhdun leh ruhdun leh oo dadnimo leh oo diin leh markuu wuxuu dhibsay ninka noocaas inuu sii ahaado adoon ilaahay buu ugu dhawaaday inuu xoreeyo shay walba markaan samaynayso waa inaad maankii maskaxda Alla ku hayso oo muraaqabayso oo milicsato oo iska ilaaliso Ibn Umar ahu shaas marka muraaqabatullahi subhanahu wa ta'ala si Abu Darr Abu Darda iyo qisas baylihiin ajeeba aad iyo aad u qiimo badan wuxuu wariyay Ibn Sa'd fi tabaqatihi wakadhalika al-Fakani al-Fakihi afwan fi akhbari Makkah Fakihi fi akhbari Makkah iyo wadadki loodan jiray Abu Nu'aym fi al-Hilya bi sanadin sahih Ibn Umar wuxuu wariyay عروه بن الزبير با وحو شيغي انغو طوافين انو لا طوافيا مع ابن عمر ايا قبر ابن عمر دلو سوده ليدهدان ويديستاي بوري ور ابن عمر قبر دي سوده ايد بان كاربا ان كاسو دوناي نعورنتو اندو كل ايغو فيري يو طواف كيس اسكو تيبور الى ما حلين حج بي اهاين ويسو حجي مركا ايدا طواف كي مركان دمهيسناي oo xajki la dhameeyay oo iga horbaxay Ibn Umar markii Madiina hortay tagay buu Urwa ka sheekeyay Urwa ibn Zubayr kaad ganaysi imaamka caalimka Madiina markii aan gadaba tagay baan maalinka dambe masjidka aan minbarkana soo galay masjidka baan ku tukaday Nabiga baan salaamay calayhi salaatu wasalaam Ibn Umar oo dhax fadhiyo oo gees fadhiya baan arkay asiga baan u tagay waan salaamay markaas uu yiri goormaad soo gashay haddan socdaa oo wali rarihi maana gaarin waa soo daahday wuxuu yiri maalinkaanu tawaafaynay maana ismuutiye mise gabar baad iga doontay asagoo curwo markii Cabna Cabar intuu dhah ku gubay uu ka aamusay go'aan wuxuu ku dhaartay inuusan dib dambe hawshaasi in cur kale hadlayn maxaa yeelay wuxuu aamin in gabadha loo diiday wuxuu is yiri hadii laga raaliyo oo lagu rabo kulli uu jawaab baa lagu qoor lahaa indhaha hadii laga canaantay shibna laga yiri macnaheedu waa maxay gabadhaydu ku diiday weey Ibn Umar wuxuu rahay hawshi maalinkii hadalka maad ugu soo turtay misanaad ismoosi maayo wuxuu dhii sheekhana waa kugu soo turo wali waa hawshu ay taagan tahay go'aankii mumkin noqoto isma gabadhii way waa rabtaa buu waan rabaa buu inta ay joogto su'aal ma ku weydiin karaa
ma awoodi weyda meesha meel aan ka ahayn inaad hawsha igu weydiiso. Xilligan alla hortaagana subxaanahu wa tacaala een sawiranayna rabbi inuu hortanada taagan yahay een baab kale ku jiro, maxaad hawl adduunye igu furtay buu, hawl adduunye maxaad igu furtay? Wuxuu yihi way qadarayda raallahow, nin wax doonaya moogtoo gabar raba musiibo weeye, meeshu baasha dhigahay xilligu odayga la hadlay ka fiirsan maayo. Markuu canaanta yidhi xilliga aan muraaqabada ku jiray maqaamaadul awliyaa lagu jiro ay hawshu socoto, lama kala gooyo baabkaana, lama keeno hawlaha iyadaa mar dambana u noqonin. Wuxuu yihi Naafic buu diray ardaygiisa, Naafic aad garanaysa ninkii Ibn Cumar kaaf laxay addoonkiisana ahaa, aad garanaysa. Wuxuu yihi igu yeer Saalim iyo Cabdullaahi nin la yidhaahdo, waa laba wiil Cabdullaahi u dhalay, Cabdullaahi iyo Saalim igu yeer buu, waa loogu yeedhay. Curo wuxuu yidhi sidoo kale dhowr nin ree aal Zubayrna aan u yeedho. Wuxuu yidhi laa xaajata lii bihim, la ree aal Zubayr waxba kama rab, bas jamaaca min almasjid aan keensado, laa xaajata lii bihim. Laba wiil dhalo u yeedho Saalim, oo ninku dadka ugu jeclaa iyo Cabdullaahi buu u yeedhay. Wuxuu yidhi ninkan Curwa waa taqaanaan, nasabkiisii meeshuu ka soo jeedo, diin iyo dadnimona waa taqaanaan. Haa bay dhehen, gabadhiina Sauduu soo doonay, waana ku meerina maqraati ka ahaada, wuu ku meeriyey. Saas hawshu ku dhammaatay. Idan maxaa la rabaa? Inaad Ilaahay maankeen maskaxda ku haysaa la doonayaa.